وزير وزارة حنانة حولها ديرتا يداقة دولة قبلاتك جبلان مدنة محمد نور علي نوراني أيام أنت سوق بقبيه مشروع اللي يقانو SCRB وكلوات سيداد يتوبانكي بلود إلا صورنا في كسو عدد ديغانة جبلان يوضونا قبسو ميدا مشروع عن إسكا كاشدين هيئادة NRC إي وزارة حنانة حولها ديرتا يداقة مشروع عن أمانتا سوقنا ندي وزير وزارة يحمنا كسو عدد هيئادة NRC أيها كمدها mid wax badan looga qabtay daweynta xoolaha noocyadooda kala duwan si ay wasaaradu u garab taagnaato dadka xoola dhaqatada ee ku nool deegaanada Jubaland waxaana laga caawinayaa ka hortaga cudurrada ku dhaca xoolaha iyo la dagaalanka qaniinka cunaha xoolaha ee dhaliya cudurrada iyadoo ay wasaaradu u hirgelisay goob si gaar ah loogu ogaanayay xogaha la xiriira xanuunada ku soo kordha deegaanada Jubaland xoolaha ku nool خليف عبد الله يا حسن اسكدوها وزارة حنانادا حولها ديرتا يداق الدقبذة كسمايو او غورين ورباهين تجوبلان لها اللي اياشر حي مهمدا مشروعا وزارة اولها ما انت حالك نحا اوجوغنا برامج وقت بدن سو سعودي او كاشنا وزارة حنانادا حولها هيادة NRC او كوكساب سنا دوين تحولها مشروعا مشروع مهم بوها ديغان كاد بوغفايد استي محلها وحنا جعلنا هاي إن ومحلها هاي وحتر قوية شبل شدي حولها لو دوي مهمة جارة أولية هذاك حول قتلة مشروع عن مشروع وحويا قاد بلارم بها وقت بدن سعودي ما أنت أنجو نقول الحمد لله بشدنا وحتر أولى وزيرك وزارة حنانة حولها ديرتا يداقة دولة قبلاتك جبلان مدنة محمد نور علي نوراني أيها الشيقة إن شقالها وزارة يهي أذها بهوذاك تلا أي قبتين شقاءات أبا حدوين وحاونا الشيقة إن وزارة أي سيحو جندو تو كورقبك دادك حول نقطتها أي كونو لديقانة جبلان كنت شرف وين أي نوطة ما أنت هل كان إنا سوق بقبينو مشروع SRB Somali Crisis Recovery Project أو هيد NRC iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa dawladda goboleedka Jubaland iska kaashanayeen 18kii bilood ee la soo dhaafay run ahaantii mashruucan wuxuu ahaa mashruuc aad dadku ugu faa'iideysteen inkastoo scope-ka iyo markii loo fiiriyo baaxadii looga baahnaa aad u koobnaa waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed noloshoodu waxay ku tiirsan tahay waa xoolaha waxaana jiray abaaro iyo xanuuno kala duwan oo soo maray deegaanka run ahaantiina xilli loo baahnaa ayaa mashruucan bilaawnay inkastoo de tiradii loogu talagalay iyo Jubaland ku nool aad ugu hooseeyo oo de 700 kun oo neef ku dhawaad ayaa la daweeyay ka faa'iideystay hadda dowladan hase ahaatee de Jubaland markii loo fiiriyo inta soo milyan ku nool oo xoola mana ka bargareen karaan runtii laakiin waxay noo dhaantay inaan waxba la qabanin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa run ahaantii tiimkii NRC oo aad noola shaqeeyay shaqadana fudaydeenteed iyo nagala shaqeeyay wasaaradan run ahaantii howlwadeenadan habeen iyo maalin way u taagnaayeen sababtoo ah dadka Soomaaliyeed noloshoodu waxay ku tiirsan tahay waa xoolaha san hore u sheegney sida daraadeed markaas waxaan diyaar u nahay hadaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha wixii karaan keena ka geysan karno iyo dadaalada dawladda ay bixinayso in si hufan loo gaarsiiyo oo dadka Soomaaliyeed ay ugu faa'iideystaan reer Jubaland run ahaantiina hadda waxaad moodaa mashruucan rajo badan buu lahaa oo siyaabo kala duwan loogu soo faa'iideystay wuxuuna xoog saaray inta badan in la yareeyo yani qaniinka oo runtii aad ugu badanaa deegaanada iyo in la daweeyo xanuunada ka dhasha qaniinka intii buu la sameeyay waxyaabaha kale oo aad ugu mahadcelinayno mashruucan ka faa'iideysana waxaa kamid ah inaan sameeyay xarumo yani lagu ururiyo xogta cudurrada oo dabagalka cudurro lagu sameeyo disease surveillance unit kaas runtii aad baan ugu baahneen qayb ahaan hadda wuxuu u shaqeeyaa si yani manual ah ama wuxuu shaqeeyaa in qaab oo aad u hooseeyso laakiin markii hore ma jirin oo hadda waa la sameeyay waxaan rajaynaynaa insha Allah systemkaas in isagoo yani digital ah inaan wasaarad ahaan mar dhaw sameyn doono aan la kaashan doono NRC hay'adaha la midka oo diyaar ka insha Allah mashruucan wuxuu ahaa runtii mid yani hortabin fiican u leh dadkeena waana muuqataa runtii dadkeena in ay ka faa'iideysteen sidoo u yaraa mashruuc u koobna iyo faa'iidooyinka laga helay runtii aad bay yani u kala duwan yihiin waan ka mahadcelinaynaa mashruucan hay'adda NRC oo si qurux badan noogala shaqeysay wasaaradana run ahaantii shaqaale aan madaaliyaal ah ayaa jooga oo tiimka hadda waxa way aad u shaqeynayay waxaana markaas diyaar u tahay wasaaradu dadka Soomaaliyeed xoolo raacatada ah in wacyigoodu kor loo qaado
وحي مركا أمد الصومالية دولد أقابنا السنة خمر لو قبته هي هذا نوحن وباقينا إن شاء الله إن يد سو جارسيان واحد مودائن مرك اللي يراده حنون هذا أما مرك أباري ماذا إن حوق لساره إن دتك العاوية كليه لكن وح هبال دتك الصومالية وح كتيرسين وحوله مر هدي حوله العاوية أو حوله إن حنون هدي ماذا للدوية أبار هدي ماذا حوله اللي بتباديه dibaatooyinka way yaraanayaan laakiin markii xoolaha baabaan dadkii in la isugu keeno meel IDBs ah ama meel yaani xirooyin inta lagu aruuriyo hadhow liira dadka saasa lagu caawiyo way adkaanaysa markaa wasaaradu waxa ka go'an markasta in yaani xoog ay saarto sidii loo gaari lahaa xal waara in la helo dadka Soomaaliyeed in xoolahoodi wax soo saarkood inay ka faa'iideystaan inaan xoog saarno sabriya Soomaali warbaahinta Jubaland magaalada Kismaayo.